xaflad ay soo qaban qaabisay hay'adda Tag Foundation oo looga hadlayay nabadda gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug waxaana ka soo qayb galay bulshada ku nool labada dhinac Puntland iyo Galmudug ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiinta Tag Foundation maanta hay'adda Tag Foundation waxay qabatay oo qaban qaabisay barnaamij la xiriira nabadda ama barnaamij kor loo qaadi lahaa ama sar loo qaadi lahaa nabadda barnaamijkan waxa ka soo qayb galay xaafadaha labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa sidii sar loo qaadi lahaa ama loo dhiirigelin lahaa nabadda ka jirta Gaalkacyo iyo sidii madqan loo adkeyn lahaa nabadda barnaamijkan waxa ka soo qayb galay ka qayb qaadanaya dadka badan 18 qof ayaa ka soo qayb galay isku jira ururada bulshada kala duwan sida madqan aqoonyahanka ganacsatada culimaadiinka dhalinyarada haweenka booliska barnaamijka dhammaantiis intaas oo group ayaa ka soo qayb galay barnaamijku jeedidiisana wuxuu ahaa sidii looga qayb qaadan lahaa nabadda Gaalkacyo ka jirta iyo sidii dadka bulshada loo xoojin lahaa nabadda magaalada ka jirta marka Tag Foundation la socotaanba waa hay'ad ka shaqeysa nabadda mataqaana nabadda ka shaqeysa isdhexgal ka shaqeysa intii la aasaasay ilaa hadda jirta Tag Foundation waxay ka shaqeynaysaa u taagnayd nabadda Gaalkacyo hadda barnaamijkan waxa naga la shaqeynayay hay'adda UNDP oo naga caawinaysay oo kala shaqeynay barnaamijkan barnaamijka si xiiso leh ugu soo dhamaaday insha Allah barnaamijka horena waan qaban barnaamijka marka wax naga mataqaana naga caawiyay UNDP aan naga caawisay insha Allah barnaamijka kala jiri doono aan ku qaban doono Gaalkacyo Galmudug sidoo kale waxa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ka kala socotay Galmudug iyo Puntland oo meel fiican bay maraysa waxaana leeyahay wax uu yiri waa intaas oo loola sii dhawaada waxaan leeyahay reer reemiyigana hal gaarsii oo hal dhex tago oo wacyigelin ha loo sameeyo oo seminar ha loo qabto oo ceesha ay degan yihiin seminar ha loogu qabto oo culimaadiinku ha wacdiyay oo seminar ha loo qabto oo bahal kale ceesha ha wada cabeen oo kitaabka ha wada akhristeen oo diinta ha wada dhigteen oo waxa ninka muslimka ah walaalkaagu wii walaalkaana waxaada naftaada la rabin inaa u qorto lama rabo waxaa la rabaa inay kitaabaha wada akhristaan inay ceelka wada cabaan inay roobka haduu dhankaas ka do iyo haduu dhankaas ka do u wada guuraan in qofkii meesha u dhashay qofkii aanu dhalan waa loo wada dhashay dalkana waa la wada leeyahay annaga xoogaa iskala xijinay waxaa la rabaa inuu si yaab leh u soo dhaweeyo oo si taxgelina oo wanaag leh oo qariibin leh oo sharciga Ilaahay ku farayo u soo dhaweysto qofka maxaa tiraahda ay dhanka kale ka soo guuray dhanka roobku ka da'a asagaba Ilaahay waa siin kara laakiin waxa lagu fiirinayaa sida ay ka yeel lahayd adigu inaa ku xamdi naqdo ummada ku soo dhaweeyso wixii abaareysan maxaa tiraahda u kaalmayso wax ay la yihiin siiso waxaas loo baahan yahay waxa la rabaa in lagu xamdi noqdo wixii kaalmaha ka geysan kartana bilaadanka ugu nabada door lixaad leh ka geysan karaan waana ka geysteen waana ka geysan karaan sababtoo ay tahay aslaaxu baynu naaska wuxuu ka ajar badan yahay xadki wuxuu ka ajar badan yahay salaadii wuxuu ka ajar badan yahay sadaqadii wuxuu ka ajar badan yahay soonkii waxaa loo baahan yahay inaanan ku guul daraysan ee aanan kaalmayn burbur iyo dagaal iyo barakac iyo shido inaan ku guuleysano inaan midkaas inta la sheegay ka qeyrka badan wixii karaanka iga ku leeyahay waa ka geysanaya insha Allah ugu dambeyntiina waxa ka hadlay madaxa isku xirka booliska iyo arrimaha bulshada ee Puntland asagoona sheegay in ay wada shaqeyn ka dhaxayso dhigiisa Galmudug sidoo kale waxa uu sheegay in uu wakiil ka yahay dhigiisa Galmudug maadaama uu ka qayb gelin xafladda tan laba waxyaalood koow horta marka ugu horeysa anigu madaxa community booliska gobolka Mudug qaybta Puntland maana labada qayboodna waa wada shaqeeyaan community-gooda anaana matelaya waxaan leeyahay marka intaas waa barashadii barashay ka bacdi meeshaan shirkii lagu qabtay waxyaalihii looga hadlay oo nabadaynta iyo khilaafka gobolka Mudug waxaan leeyahay khilaafka rag baa ka hadlay laakiin wax yar baan ku darayaa oo khilaafka ka jira boqolaal sano dad wada dhashay isdhalay isku dhex jiray isla koray isku deegaana haddii la yidhaahdo hal maalinna hala kala soco xoolaha waad aragteenoo haddii xoolo isku jiray in badan hal mar la kala soco way isu soo qaqoobaan way isu yimaadaan way isu cululaan hadday geel tahayna way isu soo cululaan hadday ari tahayna way isu soo qaqoob dadkan marka intaa wada joogay markii la yidhi laba xuduudooda loo yeelo
waxay ku noqotay khilaaf weyn waayo deegaanka waa ka dhaxeeya ismihii baa ka dhaxeeya dhulkii baa ka dhaxeeya daarsintii baa ka dhaxeysa ibraahin saalax abdusalaan ibraahin kiraama radio daljir kalkacyo